بسم الله. waxaan halkaa maanta insha allah ku baran doonaa maadada lagu magacaabo governmental accounting chapterkeeda labaad, kaasoo loo yaqaano principle of accounting and financial reporting of state for state and local government. waxaan halkaan ku baran doonaa insha allah chapterkan maanta waa maxay riboojyada laga rabo in la diyaariyo state and local governmentiga, iyo riboojyadaas markii la diyaarinayo xeerarka ama principle of accountingkii la rabay in la raaco. qodobada marka maanta casharkeenna aan ku baran doonno waxaa ka mid ah inaan barano ugu horeyn saddexda activity ee government leedahay, saddexdaas activity oo loo kala yaqaano governmental activity, business type activity, fiduciary activity. sidoo kale waxaan wax ka baran doonaa waa maxay reporting entity, government wide financial statement sidoo kale maxay yihiin, iyo fund financial statement. aan u dhaadhacna casharkeennu waxaan lagu bilaabaa halkan, waa maxay activity ee government leedahay. waxaan ku bilaabaynaa marka each government kastaahay waxay leedahay ilaa iyo activitieskan hoos noogu qoran. activitiga noogu horeeya maxaa la dhahaa? governmental activity. activitiga labaad waa maxay? business type activity. activitiga saddexaadna waa maxay? fiduciary activity. mid waliba wuxuu qaabishayaa marka activityya gooni ah. waxaan ku bilaabaynaa governmental activity. haddaba governmental activity activityda ku xusan maxay yihiin? dhammaan activityda generaalka ee dowladda qabata, sida haddii ay noqon lahayd educationka waxbarashada, hospitaalka, maxay ahayd public administrationka, all activitydaas dowladda ay qabanayso waxaa la hoosgeeyaa ama lagu xisaabiyaa governmental activity loo yaqaanaa. sidoo kale activityda businesska ah sida utility oo kale, migrationka oo kale, iyo wixii la midka ah, waxyaalaha dowladda iyo shacabka dhexmaraayo, lacagana laga qaadayo shacabkan, waxaa lagu xisaabiyaa loo yaqaanaa ayagana business type activity. ugu dambeyn fiduciary activityna waxaa la dhahaa ayagana waxyaalaha waxaa lagu xisaabiyaa la hoos keenaa fiduciary activitygan, he pension trust fund oo kale, dadka laga jaro deductionka lagu sameeyo lacagaha berita markay retirement noqdaanne mushaar la siiyo, ama waxyaalaha agentiga dowladda ay ka tahay ama trustiga lagu sameeyey. all activityda noocaasna waxaa la dhahaa fiduciary activity. okay, maadaama qodobada aan soo aragnay uu ka mid ahaa waa maxay financial reportka state and local government ay leedahay, waxaan lagu bilaabayaa meeshan reporting entity oo loola jeedo dhammaan riboyada laga rabo governmentiga. reporting entity markaan dhahayna marka reporting entity waxaa laisku dhahaa all primary government plus component unit haddii uu jiro ee primary governmentiga ay leedahay, labadaas oo la isku qabtaa waxaa loo yaqaanaa reporting entity. sidaan arkayna halkaana reporting entity wuxuu ka kooban yahay lagu dhahay kow primary governmenti oo ay weheliyaan oo ay ka mid yahay fiduciary fund. fiduciary fund meesha hadda waxaa loo keenay fanan waa u tegi doonaa insha allah waan baran doonaa si hordhac, laakiin fiduciary fund asaga wuxuu weheliyaa lagu dhahay primary governmenti. waxaa jira proprietary fund iyo governmental fund. labadaas fund in the government white ka markii la joogo way soo gudbaan, laakiin fiduciary fund ayada waxay ku egtahay in fund level, maadaama government white ka ayna ka mid noqonaynin, sidaas daraaddeed waxaa lagu dhahay primary government oo ay ku jirto fiduciary fund. gadaalan ka arkeynaa iyo component unit. haddaba reporting entity maxaa la dhahaa? reporting entity waa dhammaan activityda ay governmentiga soo qabatay reportkooda oo loo yaqaano primary government plus component unit. waxaan ku hormaraynaa primary government maxaa la dhahaa haddaba marka. sida aan kusoo qeexnay chapterkeeni koowaadbu, dowlad maxay qabataa, maxayse tahay, waxaan hore usoo sheegnay inay ka shaqeyso for the betterment of society, isla markaana ilaa iyo laba barbos aan soo qeexnay oo aan slidekan kan ka hooseeya ku arki doonno, general barbos iyo special barbos. haddaba primary government maanta marka aan dhaheen he inta aan soo sheegno waa wix alla wixii general barbos ah ee government laga rabo ama special barbos ah. aynu ka bilaawno marka federal government ka bilaaw, ku-xuji state-ka, degmooyinka ku-xuji, magaalooyinka ku-xuji, tuulooyinka ku-xuji, ilaa iyo xaafadihii geeyay qofki ku noole government muxuu ka rabaa? dhammaan activityda shacabkaas marka ay helayaan ee la siinayo ribootkoodia marka waxaa la dhahaa primary government. kow, sidaan arkeyna waa state government,
general purpose kan soo sheegno aan ka wadno federal government iyo city ga towns village ilaa ya xaafadii ku geeyay iyo special purpose haddaba special purpose goonisaga maxaa loogu dhigay general ka waa dhamaan adeegyada qof dawladda uu ka filayo laakiin waxa jiri karo special purpose waxa kinida tusaale ahaan independent school system oo kale hal school waa special maxaa special ka dhigay adeega uu bixinayo general purpose miya mas only waa one service only education ayuu bixiyaa independent school system public hospital muxuu qabtaa keliya caafimaad ayuu bixiyaa waa special haddaba marka dhammaan wixii special ah wixii general ah iskuuda qabo primary government dhaho activitiyadaas la qabanayo dhan ribootkooda primary government yaa dhaha intaas waa arrin sidoo kale ribootka inta muxuu ka koobnaa primary government iyo component unit hadda waxaan soo aragnay primary government waxaan u tageynaa component unit haddaba component unit oo maxaa tahay si easily waxaan u dhahaynaa component unit waa organization madax banaan kaasoo laakiin hoos tago primary government-ga sidoo ku hoostagi karaa laba arrin midkood financially ayay gacanta ku haysaa la xisaabtamaysaa dakhli ku bixinaysaa waa component unit hoos taga primary government maye financial accountable kama ahane laakiin systemka iyo nidaamka iyo amarada lagu shaqeynayo dowladda ayuu ka soo baxdaa arrintaas maxaan dheenaa markas iyadana maadaama ay ka amar qaadanayso component unitkani primary government-ga ayuu hoos tagaa haddaba aan aragno marka component unit waa legal separate organization kaasoo primary government-ga financial accountable ay ka tahay okay haddaba marka aan reporting entity-gan aan rabno in aan soo report gareyno weliba qaybtiisa component unit-ka haysanahay financial information financial report ee component unit-ka leedahay markii la report gareynayo waxaa loo report garee karaa laba midkood waxaan dheheynaa qaab separate ah kala madax banaan inta aan primary government iyo component unit aan is-hoosgey lahayn component unit-ka one column ayaan goonigiisa ugu soo muujinaynaa waxaa loo yaqaanaa discrete presentation amaba he separate column ayuu kasoo muuqanayaa markaas maya waxaan samayn karnaa intii hal column aan kasoo muujin lahayn component unit reportkiisa waxaan dhihi karnaa primary government-ga iyo component unit-ka waa isku geyi karnaaho waxaa loo yaqaanaa blended presentation ama combined in the same column hal column ay kasoo muuqanayaan sidoo kale waxaa jira note kale sida aan hore usoo sheegnay required supplementary information ayagana reporting entity waa ay ka mid yihiin okay xaaladan kasoo baxnay haddana waxaan gelaynaa xaalad kale xaalad hadda aan kasoo baxnay maxay ahayd keliya inta aan soo sharaxna waxaan kusoo baranay keliya waa maxay reporting entity maxaan kusoo sheegnay reporting entity waxay ka kooban tahay all reportka primary government-ga ee leedahay iyo dhammaan component unit-keeda primary government maxaan kusoo sheegnay all activity-ga dowladda ee qabanaysa dhan ka bilow federal government ku xuji state-yada ku sii xuji magaalooyinka xaafadaha ilaa tuulooyin sii geey waxaasoo dhan riboodyadii activity-yada la qabtay riboodkoodii primary government component unit-na maxaan soo dhahnay primary government-ga unit-yada organization-nada hoosta qaab dhaqaale ha noqoto ama ha noqoto qaab instruction intaas waxaa isku dhahaa reporting entity hordhac cashirka ahayd halkan uu ka bilaabanayaa cashirka guud ahaan oo halkan maxaa noo qoran required financial statement statement-yadana looga baahan yahay in aan diyaarino jabtarkaana ku barano sida aan hore usoo sheegnay jabtarkeenii kuwaad waxaan dhahnay ilaa iyo sagaal statement ayaa jirto inta aan maadadan qaadanayno weliba qaybteeda kuwaad sagaalka statement waxaan usii kala qaadnay laba statement ko waxaan dhahnay government wide financial statement waxa la dhahayaa jiro haddaba government wide financial statement waxaan soo sheegnay inay ka kooban tahay two statements sagaalka aan soo sheegnay laba xabba ayaa ka baxday labadaas iska leh government wide financial statement toddoba harte toddobadaas ay hoos tagaan fund financial statement ayaa la dhahayaa yagane haddaba fund financial statement ni toddobada hoos tagayso waa ay sii qaybsami doonaa governmental fund ama governmental activity waxay yeelan doonaan laba statement okay proprietary fund waxay yeelan doonaan three statement halka fiduciary fund iyana ay yeelan doonto laba statement laba saddex waxaa isku dhahaa todoba labana yaa iskale government wide financial statement
intaas marku waa non statement hadaba waxaan ku hormareynaa qaybta government wide financial statement oo aan soo sheegnay in ay leedahay laba statement labada statement ee leedahay waxa la kala dhahaa statement of net asset iyo statement of activity sawiradaas ma wataano waxaan ka fiiri karnaa sida aan hor u soo sheegnabo pdf ka hor idin siiyay okay statement of net asset markii aan dhahayna wax kale ma ahane boska sida balance sheet oo kale waaye halka statement of activity uu la mid yahay asagana income statement oo kale laakiin differenceiga jira wuxuu noqon doonaa sida aan hore u naqaanay balance sheet ama statement of net asset wuxuu ku dhisnaay accounting equation asset wuxuu la mid yahay liability plus owner's equity ama shareholder's equity aan u jirnay ama owner's equity waxaan kuula jirnay asset oo laga jiro liability asset markii laga jiro liability waxaan dhihi jirnay waa shareholder's ama owner's equity statement maanta ma dhahayno asset markii laga jiro liability waxaan u naqaanaa net asset asset minus liability waxay la mid tahay net asset oo net asset oo maxaa tahay jabtarkiina koowaad waxaan ku soo barnay governmentiga waxyaalaha ay ugu duwan tahay businesska caadiga ah waxaa ka mid ah absence of transferable ownership right governmentiga ma lahan qofkaani lacagtiisa ama xilka uu hayo cidda uu rabo ma ku wareeji karo meesha maxaa lagu imaanaya through election doorasho hadaba sidaas daraaddeed ma jiro marka shareholder ama not an owner's equity meesha maadaama absence of ownership transferable right aan hore usoo sheegnay saas daraaddeed booska not equity-ga waxaan ku bedelanaynaa maanta not asset not asset-kaas annagoo usii kala saari doono capital asset not asset oo restricted ah oo specific activity loogu talagalay in lagu qaban doono iyo mid unrestricted ah oo wax aan rabno aan ku samayso karno okay waxaan ku sii hormareynaa marka required financial statement iyo government wide financial statement aan joognaa waxaan halkan ku baran doonaa haddaba government wide financial statement-iga marka la diyaarinayo laba meel aan ka fiirin doonaa labada meel maxaa la kala dhahaa measurement focus iyo accounting basics marka aan dhahayna measurement focus waxaan ula jeednaa war waxaan ma short term bedelkeeda maanta aan dhahayna current asset iyo non current asset current liability iyo non current liability inta meesha ma kasoo muuqanayaan oo long term short term labada meel isticmaalayaa okay accounting basics kan saar u soo barna waxaan ula jeednaa accrual based miyuu ku shaqeynayaa cash based miyaa lagu shaqeynayaa inkastoo aan hore usoo aragnay wax loo yaqaano modify accrual based oo nagu cusub inta aan sharxaynaa marka haddaba si guud haddii aan u taataabno government wide financial statement haddii aan joogno waxay ku shaqeynaysaa ayada hee accrual accounting kow accrual accounting muxuu ahaa revenue goormee la aqoonsanayay when maxay ahayd mar alaalo marka uu kuu bislaado micnaha hadda qaado ama deen kuu maqan ha noqdo current iyo non current labada waa lagu aqoonsanayay expense goormee aqoonsanayna mar alaalo markii aan galno oo waajib nagu noqdo ama aan lacag bixino ama yaanan bixinin okay accrual based wuu ku shaqeeyaa okay measurement focus kalena maxaan dhahaynaa marka current financial resource clean miya waxaan oo only short term miya mise waa non current ya weeliyo kan marka waxaan dhahaynaa economic resource waaye oo aan ula jeedno waxa la wixii current iyo non current labadaba waa lagu shaqeynayaa marka okay wixii hadda aan sheegin aan gudagalna marka government wide financial statement prepared on accrual base wuxuu ku shaqeeyaa he accrual base waaye sidoo kale waa economic resource measurement focuskiisa markii la fiirinayo oo current iyo non current labadaba halka waa laga helaa okay sidoo kale primary government financial information reported into two column haddaba markii aan taagannaa anaga government wide primary government-iga hadaa waxaan ku soo sheegnay he primary government oo ay weheliso primary government-iga marka maxaa naga qasnaa hadaa noo xidfanaa primary government-iga markii aan joogno governmental activity-ga column gooni ahaan ku muujinaynaa halleyn leenkan waa wax alaalo governmental activity-ga aan soo qabannay riboodyadoodii markale maxaan dhahaynaa business type activity oo ayadana aan dhahayno waxaan halkan ku caddaynaynaa dhammaan wax alaalo wixii business type activity riboodyadoodii okay haddaba primary government financial information ama financial report kasoo muuqanayo waxaan usoo muujinaynaa laba qaybood two columns hal kolom waxaa iskale governmental activity business type activity wuxuu yeelan doonaa sidoo kale only
one column even hadii uu jiro component unit wuxuu yeelan doonaa asagane one column okay asii ugu dagaalna marka mashquul yar jiro asku soo noqonayna okay hamriina marka een primary government markii la bood gareenayo laba column aan loo isticmaalaa hal column waxa ka soo muuqan doono governmental activity another column waxa ka soo muuqan doono waxa la la wixii business activity report code ah okay meesha waxaan noo qoran internal surface fund information code inta badan waxa lagu report gareeyaa in the governmental activity column ka ayaa la geliyaa halkan waxaan lagu soo sharxay markii report kala sameeynaayo laba column aan meesha ku qoran hal column waxa waa wax alla la wixii governmental activity ka soo muuqan report code another column waxa ka soo muuqanayo wax alla la wixii business activity ah laakiin halkan waxaan lagu dhahay internal surface fund information code ama report code waxa la hoos geeyaa governmental activity column meesha waxa ku jira marka aan sharaxno dib aan waa qodobada noo dhimanaa insha Allah ku baran doonaa een fankan loo yaqaan internal surface fund ama kursi aanay waxa jiro proprietary fund fan la dhahayo fankaas wuxuu u qaybsamaa internal surface fund iyo enterprise fund haddaba internal surface fund maxaa loogu talagalay fankaas in lagu xisaabiyo waxaa loogu talagalay adeegyada dawladda ay qabaneyso isla markaa ay u qabaneysa isla dawladda ay u qabaneysa waxyeedi kale okay lacagti aad bixinayo adeega qofka qabanayo yaa maal gelinayo dawladda haddaba dawladda maadaama fan ay ku bixinayso wuxuu hoos imaanayaa marka governmental activity dawladda ay qabatay hoos geeyeenina laakiin caadiyan fankaani markii fan ahaan aan u fiirino waxaa la hoos geeyaa proprietary fund proprietary fund waxaa hoos tagto internal surface fund iyo enterprise fund laakiin markii report kala joogo internal surface fund fan ahaan hoos joogto proprietary fund ay waxaan u soo muujinaynaa governmental activity column ayaan soo geliyeynaa maxaa yeelay cidda adeega qabanayso waxaa activitygaas lacag ku bixinaya dawladda wuxuu hoos imaanaya markaas activitygii dawladda ay bixiso tusaale ahaan haddii dawladda ay leedahay garaashka gawaaridu sameeyaa gawaaridu u sameeyaa dhammaan waaxyaha kale ee isla dawladda ah waaxdan garaashka ah ee qabanayso ama departmentigan farsamada qaabishan yaa lacagta ku bixinayo governmentiga lacagta siinayso waa nooc ka mid a marka activityda governmentiga ay qabanayso saas daraaddeed waxaa la hoos geynayaa governmental activity column fan ahaan laakiin wuxuu u hoos tagaa proprietary fund okay cagsi marka meeshaan fiduciary activity are not reported in the government wide financial statement waxa anaga aan sharxayn waa government wide financial statement government wide financial statement waxa usoo gudbaan wax alaala wixii proprietary ah ama business type activity ah iyo wax alaala wixii governmental activity ah fiduciary fanka asaga looma soo report gareeyo government wide financial statement ga maxaa dhacay maxaa loogu diiday waxaa loogu diiday fiduciary fankan activity-da halkan ka soo muuqanaya waxaaba loogu talagalay waxyaalaha trust-iga ah dawladda ama agentiga ay ka tahay ama loo wakiishta loo dhiibtay dawladda marka ayada maba lehba sheegaan maadaama ayada aanan lahayn idan fal leefal ay ku egtaha maahane looma soo gudbinayo in the government wideka okay waxaan ka baxnaa deertaan government wide statement maxaa la dhahaa okay laba statement aan ku baranaynaa laba statement waa soo sheegnay sidoo kale maxaan ku xujinay measurement focus-keeda maxaa waaye accrual base 100 cash base 100 modify accrual 100 accrual base waa aan dhahnay sorry account base kiskeeda accrual base waa aan dhahnay okay measurement focus-keeda maxaan dhahnaa economic resource waaye halkaas waxaan uga baxnay government wide financial statement waxa la dhahayo waana report-ka weyn oo dhammaan ka soo muuqanayo dawladda waxa ay leedahay okay waxaan u gudbaynaa haddana fund financial statement waa kii todobada xabada ay aan sheegaynay haddaba fund financial statement marka aan dhahayno waxaa halkan ku cad two governmental fund iskale laba statement waxaa iskale governmental fund okay saddex statement ayana waxaa iskale ahaan doonto proprietary fund laba statementina waxaa iskale ahaan doonto fiduciary fund laba xabo ay fiduciary leedahay saddex xabo ay proprietary leedahay laba xabo uu leeyahay governmental fund intaas waxaa la isku dhahaa todoba haddaba todobadaasi isku sii wada qabo fund financial statement yaa la dhahaa waxaan ku hormaraynaa governmental fund gooni u sharxaynaa meeqa statement uu leeyahay okay characteristics maxaa ka mid ah okay seen ku garan karnaa maxaa uga duwan yahay kuwa kale
sidoo kale barbatory fungonia waa arkayna fiduciary fungonia waa arkayna hadda marka waxaan ku bilaabaynaa labada statementi labada financial statementi oo u leeyahay governmental fund okay inta aan gaarin marka arintaas arin muhiim ayaa meeshaan soo gelin waxa aan baranayna maadaama faran ay yihiin horta u horeyn oo fan waxa taa fan maxaa lagu dhahaa fan hadii definition kiisa meel yar aan ka tuso kasoo qaad waxaa leedahay one bank account aan leedahay that one bank account kaas waxaa ugu talagashay inaa ka bixisid viga iskuulka ama jaamacadaha sidoo kale waxaa leedahay another bank account kale asigana waxaa ka bixisaa biiliska xaafadda okay waxaa kaloo leedahay sidoo kale another bank account kale akoonkaas waxaa ka isticmaashaa daily use-kaada ama qarashaadka adiga kugu baxa iyo wixii la midka ah yacnii akoon waliba waxaa ku bixinaysaa shaqo gooni ayuu qabanayaa sidaas si la mid ah maadaama dowladda aan nahay activity ilaa saddex activity ayay qabataa activity waliba wuxuu rabaa fan gooni ah activity waliba wuxuu rabaa in fan gooni lagu bixiyo haddaba fan waa separate physical and accounting entity gooni u taagan akoonnadiisa gooni u leh general ledgerkiisa ama jar of accountkiisa trial balancekiisa fan waliba wuu ka madax bannaan yahay shaqada lagu qabanayo activitygan fan kale oo activity kale loogu talagalay self balances of accountkiisa gooni u yihiin sidoo kale maxay ahayd waa segregated financial resources liability payable from fund source and fund equity gooni u tahay sidoo kale jar of accountkiisa waa u gooni general journal general ledger trial balance financial statement tusaale waxaa kugu filan adigoo saddex akoon leh akoon waliba oo shaqo gooni ayaa u isticmaashaa fan waliba waxaa loo isticmaalayaa activity gooni ah activity-da aan soo sheegno marka waxaan ku bilaabaynaa marka categories and types of fun types of fun-ka aan sheegayna wax kale maahane saddex fan hadda soo sheegnay governmental fund jiro koow waxaa jiro proprietary fund labo waxaa jiro fiduciary fund saddex haddaba marka waxaa jira ilaa iyo saddex fan fan haddii aan dhahayno laakiin saddex fan way ka weyihiino waxaan ku baran doonaa insha allah maadadan ilaa iyo koo iyo toban fan saddexdan fan ayaa waxaa ka farcamaysaa koo iyo toban fan saddexda fan yaa u horreeyo governmental fan haddaba governmental fan keligiis ayaa wuxuu leeyahay shan fan ayaa hoos imaanayso chapter three ilaa isigiisaan ku baran doonaa shantaas fan maxay kaliyihiin general fan special revenue fund capital project fund debt service fund permanent fund proprietary fund meeqa fan uu leeyahay laba fan waxaana ku baran doonaa chapter 7 waa kuwa hadday aan sharxayno waxay u kala baxaan labadan fan internal service fund iyo enterprise fund fiduciary fund wuxuu leeyahay afar fan afarta fan maxay kala yihiin agency fund investment trust fund private purpose trust fund pension trust fund mararka qaar fiduciary waxaa loo qeybiyaa laba fan meesha afar aan ka dhahayno labada maxaan kala dhahaynaa agency fund heer trustina hal xabbaan kasoo qaadaynaa oo trust fund iyo agency fund aan dhahaynaa laba fan waa markaas waa la sameeyaa hadda laakiin heer trustiga waxaa loo sii kala qaaday investment trust fund private purpose trust fund iyo pension trust fund afarna waa la dhahaa markaas fankaasna insha allah waxaan ku baran doonaa chapter-ka sideedaad inta aan hudu jirno hadduu ilaahay raali ka noqdo waxaan gelaynaa marka governmental fund oo maxaa lagu dhahaa marka si guud hadday waxaan soo sheegnay governmental activity muxuu ahaa dhammaan activity-da generalka dowladda ay qabanayso si la mid ah governmental fund waxaan ugu talagalnay general activity guud ahaan dowladda ay qabanayso in aan qarashaadkaas ku xisaabino ama aan ku bixino haddaba ha hilmaamin governmental fund waxaan u kala qaadnay ilaa iyo shan fund yaa u horreeyo general fund any dowlad kastaahi waxaa qasab ah ugu yaraan inay lahaataahi one general fund only one per government sidoo kale current fund waa loo yaqaanaa general fund okay general fund maxaa lagu xisaabiyaa maxaa lagu isticmaalaa maxaa lagu talagalay maadaama hadday aan soo dhahnay one account leedahay biilasha ka bixisaa maxaa lagu qabtaa akoonkaas biila laga bixiyaa one account leedahay waxaa ka bixisaa waxbarashada akoonkaas maxaa lagu qabtaa waxbarashadu qaadishan yahay si si la mid a marka general fund maxaa lagu qabtaa hadda marka wax allaalo wixii general ah ama operating activity-ga dowladda ee qaban sida booliiska oo kale fireka iyo wixii la midka ah waxaa lagu xisaabiyaa la hoosgeeyaa fankan loo yaqaano general fund
most financial transactions ka related la ah general government operating activity aa waxa lagu talagalay in lagu record gareeyo in a general fund meel ma nooga xiran yahay general fund waxa uu talagalay all government operating activity ka qonaysa lacagii lagu bixi lahaa general fund laga bixinaa haga naga dhig special revenue fund imaa marka special revenue fund maxaa lagu talagalay waxyaalaha restricted ka ah specific ah wadadan in la dayac karo oo kale librarygan in laga shaqeeyo oo kale waxyaalaha noocaas oo kale maxaa lagu talagalay special revenue fund fanka dhahay in laga bixiyo waxaa lagu talagalay in loo isticmaalo hee in lagu xisaabiyo dhammaan dhaqaalaha iyo market loo qorsheeyo loogu talagalay loo calaamadeeyo for specific five operating purposes accounting iyo budget kan wuxuu kala mid yahay general fund laba fana ka baxna uu leeyahay governmental fund maxaa hadda kasoo baxna general fund iyo special revenue fund debt service fund maxaa loogu talagalay waa fan ka mid ah fananka hoos yimaada governmental fundka debt service fund waxaan ugu talagalnahay inaan ku xisaabino waxyaalaha deymanka dowladda ee soo qaadatay marka ay bixinayso ama deyntaas interest-ee ka dhashta meesha lagu xisaabinayo laga bixinayo fankan ayaa lagu xisaabiyaa loo yaqaano debt service fund waxaa lagu xisaabiyaa financial resource-ga taasoo lagu bixinayo principal-ka ama interest-ga oo ah long term liability government-ka lagu leeyahay capital project fund maxaa lagu talagalay waxyaalaha project-ga mashaariicda waaweyn laami in la dhiso in library building la sameeyo in project weyn la sameeyo waxaa laga bixiyaa laga maamulo aydane capital project fund waxaa lagu talagalay in lagu bixiyo hee construction ka iyo acquisition of long term ama long lived capital asset permanent fund waxaan dhahaynaa aydana waa waxyaalaha agreement-iga dawladda qof shakhsiyaad ama ha noqoto maxaa la dhahay dad kale u dhiibtaan shaygaas oo laakiin nafiis aan isticmaali karin laakiin aaninka laga helo waxaa ku bixi kartaa meelaha public ah waxaa lagu talagalay in lagu xisaabiyo resource-ga dawladda lagu taraastigareeyey laakiin principal-ka aan la isticmaali karin laakiin aaninka laga helahay principal-kaas waxaa lagu talagalay in lagu isticmaalo meelaha public resource-ga waxaa la dhigi karaa dhammaan awoonta ee boliis ciidamada ka dhintay ka geeyoodeen waxaana iidha looga dhigo okay meelaha dadweynaha isugu yimaadaan ha lagu qurxiyo iyo wixii la midka ah intaas maxaa uga baxnay maxaa la dhahaa governmental fund waxaa ugu talagalay general activity-ga dowladda ee qabanayso in laga bixiyo meeqa u kala qaybinay ilaa iyo shan koo maxaa dhahnay general fund special revenue fund debt service fund permanent fund capital project fund waana loo soo sheegay shantaas fund u kala baxaa governmental fund koo waa aragnay mid walba definition-kiisa waana loo soo sheegay waan aragnay maxaa rabnaa fankan governmental fund-ka ah seen uga gara karnaa fananka kale maxaa sifo u ah okay sifadiisa maxaa ka mid a marka current financial resource waaye measure mid kasta waxaan ka fiirinaynaa measurement focus-kiisa maxaa waaye accounting basis-kiisana maxaa waaye waxaan hadda ku bilaabaynaa measurement focus-ka maxaa waaye governmental fund haddii aan joogno keliya waa current financial resource meesha haddii aan sii jilcino fankan sidiisaba waxaa lagu dhahay activity-da dowladda ee qabanaysa waaye haddaba activity-da dowladda ee qabanaysane wuxuu ku beesgaraysan tahay sida budget-ka dowladdane one year miisaaniyadda 2019-ka 2020-ka 2018-ka sanad waaye sanad iyo wixii ka yara marka short term yaa mase long waaye waa short term marka saasaan waxaan u dhahnay current financial resource waaye measurement focus-keeda kow labo accounting basis-kiisa maxaa waaye cash base ma ku shaqeeyaa okay accrual base ma ku shaqeeyaa maya wuxuu ku shaqeeyaa modify accrual base aan hore usoo aragnay jabta keeni koowaad kaasoo aan soo sheegnay revenue waxaa la aqoonsanayaa when measurable when attainable x base waxaa la aqoonsanayaa when incurred okay maadaama meeshan aan dhahnay dowladda budgetarigeeda one year waaye isla markaana fankaana wax alla wixii karanti aan ugu talagalnay meeshan waxaa ka reeban wax capital asset meeshan ma lagu record garayn karo kow sidoo kale expense waxaa la dhahaa meeshaan lagama yaqaanay waxaa laga yaqaanaa expenditure waxaa la dhahaayo okay account for expenditure xisaabinaynaa inta aan dhihi lahayn expense lagama yaqaan meeshaan capital asset and long term liability are not recorded in the governmental fund lagama yaqaano looguma talagalin in lagu record gareeyo okay maxaa ka baxnay maxaa la dhahaa governmental fund meeqa muxuu leeyahay mid walba definition-kiisa maxaa waaye sifooyinka aan ku garanayna maxaa waaye maxaa u gudbaynaa ugu dambeen fankan loo yaqaano governmental fund meeqa statement uu leeyahay please
ha isku qaldin statementiya marka fiirinayna marna fana ka fiirinayna governmental form fan ahaan wuxuu leeyahay shan fan statement ahaan meequ leeyahay only laba statementi aynu aragna marka balance sheet governmental fund statement la dhahayo iyo statement loo yaqaano revenue and expenditure janji ku dhac labadooda waa income statement oo kala waayo labaas fan uu leeyahay statement of revenue expenditure and janji income balance okay iyo reconciliation kooda loo sameynayo intaas waxaan uga baxnay fan loo yaqaano governmental fund maxaa u gudbaynaa proprietary fund proprietary fund maxaa loogu talagalay wuxuu related la yahay businesseska waxaan u kala qaadaynaa waxaa loogu talagalay in lagu record gareeyo waxyaalaha businesska ah businesskaasoo noqon karo dowladda dhexdeeda mid dhexmaraayo ama dowladdu iyo shacabka mid u dhexeeyo maxaan ula jeednaa dowladda dhexdeeda haddii dowladda ay leedahay meel xarun printing xaruntaasna waxay u shaqeysaa dhammaan waaxyaha dowladda ee ka kooban tahay ayay wax u daabacdaa shaqadii yaa qabanayo dowladda yaa loo qabanayaa isla dowladda maxaa laga qaadayaa lagu dalacayaa charges waxaa loo yaqaanaa fankaas internal service fund internal service fund waxaa loogu talagalay in lagu xisaabiyo activityda ama goodiska ama serviceka taasoo ay bixinayso other department of the same government labada shaqa ay dhexmarayso labadooda same government waaye chargesna way iska qaadayaan waxaa ka mid a printerka motoriska garaashka baabuurka lagu sameeyo iyo wixii lamidka ah okay meeshaan dhegeysa marka usually reported as a governmental activity fan ahaan internal service fan yuu hoos joogaa wuxuu hoos joogaa proprietary fund laakiin activity ahaan in the government wideka markii la joogo waxaa lagu report garayaa lagu dhaafiya usually reported as governmental activity goorme markii la joogo in the government wide financial statement maxaa yeelay primary service department financed by the governmental fund waa meesha dayaan sheegayna ka soconno waxaa kaloo jira proprietary fund wuxuu leeyahay enterprise fund enterprise fund maxaa loogu talagalay ganacsiga dowladda iyo shacabka dhex maraayo tusaale dowladdu waxay leedahay ceel biyood koronto dadweynahay siisaa lacag ay ka qaadaa waa ganacsi migrationka eleborka iyo wixii lamidka ah adeegaa loo qabtaa soomaha shacabka lacagaa laga qaadaa basas waxaa jira dowladda ay leedahay dadweynaha lagu qaado jaarji laga qaado waa ganacsi u dhexeeya dowladda iyo shacabka asaga markii la report gareynayo reporting proprietary funkan proprietary activity ayuu kasoo muuqanaya ama business type activity report waxaa lagu report garayaa as business type activity markii la joogo in la government wideka laakiin markii aan joogno internal service fund waxay kasoo muuqanayaa lagu dhehe governmental activity laakiin enterprise wuxuu kasoo muuqanayaa business type activity okay waxaan u baahannahay sifooyinka aan ku garanayo maxaa waaye accounting and reporting similar those for profit entity waa lasoo gaabiyay wuxuuba lamid yahay businesska caadiga ah businesska caadiga wuxuu isticmaali jiray accrual base uu isticmaalaa waa kana accrual base uu shaqeynaa capital asset iyo long term liability ayadahee waa lagu record gareeyaa waa la ogolyahay depreciation haddii marba capital asset la ogolaaday depreciationkana waa lagu record gareeyaa okay expense ayaa la aqoonsanayaa inta expenditure aan dhihi lahayn markii aan joogno proprietary fund maxaan uhare meeqi statement uu leeyahay similar for profit entity business kuu lamid yahay oo muxuu leeyahay statement of net asset balance sheet ku waay statement of revenue expense and change in net asset waa income statementiga iyo cash flow waxaa inoo hare fiduciary activity sorry fiduciary fund fiduciary fund insha allah cashirkeena dambe ayaan nooga bilaaban doono cashirkan halkaas ayaan ku ekeenaynaa.